sida media fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar oo gambeel furo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal ka daawanaysaan calan sida media guddoomiye caan ah oo caawa lagu dilay caawa fiidkii lagu dilay degmada jowhar isla markaane halkaasi ku dhintay asiga iyo wiilkiisa ayaa al-shabaab oo warar la yaab leh kasoo saartay weerarkii ay maanta ku qaadeen xeerada xalane ee magaalada muqdisho ugu weyn isla markaana ay degan yihiin dadka ugu badan ee caddaanka ah siyaasiyiinta isla markaana la sheegay inay halkaas ku dileen dad u shaqeeya UN-ka iyo qaramada midoobay iyo amisom sidoo kale salaad cali jaale oo si la yaab leh u garbaashay ama si aan caadi ahayn ku tilmaamay siyaasiyiintii ku shiray kismaayo isla markaana hadallo la yaab leh ku sheegay asigoona sheegay waa dad dallaaliin ah ama dad siyaasadda u soo gal inay lacag ku qaataan hase yeeshee qodobadaasi qodobo kale ayaa daawanaysaan daawadayaal subscribe saar calan sida media oo gabeelka furo oo daawo warar xiisa leh guddoomiye ku-xigeenkii gobolka shabeellaha dhexe iyo wiil uu dhalay oo lagu dilay degmada jowhar ee caasimadda maamulka hir shabeelle guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka shabeellaha dhexe ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada jowhar isaga iyo wiil uu dhalay gurigiisana halkaas ku geeriyooday allah u naxariistee qaraxa oo ahaa bam gacmeed ayaa daqiiqadihii fiidkii hore ka hor lagu weeraray guriga uu deganaay magaalada jowhar ee xarunta maamulka hir shabeelle ka degan yahay allah u naxariistee maxamed sugaal oo ah guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka shabeellaha dhexe kooxdii falkan ka dambaysay ayaa isaga baxsatay goobta isla markaana waxaa goobta soo gaaray ciidamo ammaanka ah guddoomiyaha geeriyooday iyo wiil uu dhalay gurigiisa kula sugnaa ayaa halkaas ku geeriyooday allah u naxariiste durba askarta ka tirsan booliska maamulka hir shabeelle ayaa gaaray goobta lagu dilay maamulkaasi ka tirsanaa maamulka gobolka shabeellaha dhexe waxayna haatan baaritaan ka wadaan xaafadda hanti wadaag oo ah xaafadda uu dilka ka dhacay isla markaana gurigiisa lagu dilaa allah u naxariiste marxuumka ayaa guriga uu ka deganaa jowhar waxa uu ku yaalay meel koonaha ka ah magaalada oo ka tirsan xaafadda hanti wadaag ee ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe isla markaana halka naf loogu tegi waayey allah u naxariiste ammaanka magaalada jowhar ayaa aad u sii xumaanaya iyadoo ay xusid mudan tahay inay jowhar ka mid ahaan jirtay magaalooyinkii ugu badnaa ee ugu nabadda badnaa ee koonfurta soomaaliya hase yeeshee ururka al-shabaab ayaa sidoo kale ku faanay dilka ninkaasi ayaa bartooda soo dhigay inay halkaas ku dileen nin aad u mas-uul ugu ahaa maamulka hir shabeelle al-shabaab ayaa wadooyinka inta badan qaraxyo dhigayay ee hareeraha jowhar iyo gobolka shabeellaha dhexe ayaa iminka usoo dhigatay inay gudaha wax ku dilaan ee degmada jowhar caasimadda maamulka hir shabeelle dhinaca kale al-shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay weerarkii xalane iyo tiradii dadka lagu dilay soo bandhigtay hase yeeshee james swam oo ah ninka qaramada midow u qaabilsan soomaaliya ayaa asigana faahfaahin ka bixiyay weerarkii madaafiicda ahaay ee maanta al-shabaab ku garaaceen halkaasi xarakada al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar loo adeegsaday madaafiic oo ay ku qaadeen xerada xalane oo degan yihiin ama xafiisyada hay-adda caalamiga iyo safaaradda dowladda soomaaliya saaxiibada la ah ee halkaasi ku wada urursan yihiin isla markaana la sheegay inay halkaasi tahay waddan oo kale sida ay u weyn tahay war ka soo baxay taliska ciidamada amison ayaa ciidamada al-shabaab ayaa lagu sheegay in duurinimadii maanta ay dagaalyahanada xarakadu weerar qorshaysan ku beegsadeen xerada xalane ayna ku dhufteen ugu yaraan 90 taal isla markaana ay sheegeen in halkaasi dhulka ay la sameeyeen meelihii ay ku dhaceen sarkaal ka tirsan al-shabaab ayaa la hadlay idaacadda andalus ee ku hadasha afka al-shabaab oo uu sheegay in qaar ka mid ah gantaalada ay ku dhaceen xafiisyada qaramada midoobay iyo mid au islamarkaana halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waa sida hadalka u dhigeene warbaahinta ku hadasha afka al-shabaab ayaa faahfaahiyay in weerarkani lagu dilay ugu yaraan 6 ruux oo 2 ka mid ah ay yihiin ajaanib caddaan ah halka sidoo kalena ay sheegeen in lagu dhaawacay ugu yaraan 5 kale 3 ka mid ah la sheegay inay ahaayeen shaqaalaha ciidanka ah ee ka howlgala xerada xalane isla markaana halkaas ku dhaawacmay
sidoo kale warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegay inay madaafiicda qaar ay ku dhaceen maqaayad ku taala gudaha xerada Xalane ee ay ku nastaan kana cunteeyaan shaqaalaha iyo saraakiisha qaramada midoobay iyo kuwa AMISOM isla markaana halkaas dhulka la simay ayay dhaheen. Ergega gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swama ayaa cambaareeyay weerarkii madaafiicda ahaa ee maanta lagu qaaday xarunta qaramada midoobay iyo AMISOM ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Xalane, isla markaana sheegay inay khasaare jiraan. War saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in saacadda Muqdisho markii ay ahayd 11:15 uu dhacay weerarka madaafiicda ayna ku soo dhaceen gudaha xarunta UN-ka iyo AMISOM, gaar ahaan qaybta tashiilaadka ayaanu ku dhaawacmeen dhowr qofood, ayuu sheegay James Swan. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gabeelka furo oo daawo wararkii u dambeeyay oo xiiso leh. Siyaasi Salaad Cali Jeelo oo laba u kala qaaday siyaasiyiintii tagay Kismaayo isla markaana ku tilmaamay rag ganacsi ka sameynaya iyo rag dulaaliin ah oo u shaqeeyo dowladaha deriska ahma dowladaha caalamka. Hase yeeshee Salaad Cali Jeelle oo faahfaahin soo saaray ayaa ku tilmaamay siyaasiyiintii uu ka mid yahay Xasan Sheikh Maxamuud. Sidatan Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Abgaar ee mushaarka ka qaata Filla Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka u soo maray ee ka qayb galay xafladdii caleen masaarka madaxweynihii dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madobe. Salaad Cali Jeelle ayaa madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay xafladda caleen masaarka Axmed Madobe ku tilmaamay inay yihiin kuwa u shaqeynaya waddamo shisheeye oo loo adeegsanayo niyad jabinta shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Mr. Salaad Cali Jeelle ayaa siyaasiyiinta iyo madaxdii ka qayb gashay xafladdii uu kula qayb galay labada oo u kala qaybiyey laba qaybood, qaar ka tirsan kuwa ugu sheegay inay yihiin kuwa horay ugu fashilmay xukunka oo dayacay dalka isla markaana hadda doonaya inay xukunku ku soo noqdaan. Waxa uu ula jeedaa Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo gebi ahaanba intay xilka hayeen ku fashilmay dalka Soomaaliya, haddana doonaya inay ku soo laabtaan. Qaybta labaad ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa dalaaliin ah oo siyaasadda ugu jira inay lacag ka abuuraan isla markaana ay ganacsi ka raadiyaan la dagaalanka xukuumadda talada hayso oo iminka farmaajo uu yahay. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale ka hadlay khudbaddii uu xafladda caleen masaarka ka jeediyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo ku tilmaamay inay ahayd mid dhibaato ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, aysan nasiib darro ahayd inay u sacbiyaan madaxdii soo maray dalka isla markaana ah raggii madaxda waddanka hogaaminayay inay maanta Aadan Barre Ducaale u sacbiyaan isla markaana nin Kenyan ah isla markaana Soomaalinimada ka faanay isla markaana ah ninkii u sacabtumayay inay Kenya qaadato badda ummadda Soomaaliyeed ee dhaxalka ay u leedahay jiilka soo koraya. Waxa uu Aadan Barre Ducaale ku eedeeyay inuu ka mid yahay dadkii dowladda Kenya ku aqalqaaliyay inay muran geliso badda Soomaaliya isla markaana gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee Kenya xaabsato, ayuu yiri. Salaad Cali Jeelle ayaa lagu tiranayaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku xiran Filla Soomaaliya ee bil kasta lacag ka qaata dowladda si ay ugu difaacdo siyaasiyiinta mucaaradka ah isla markaana ay wada shaqeyn ka dhexayso. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso badan.